shaacinta doorashada boos buuxinta 3 kursi ee ka banaan golaha shacabka. Guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka isagoo tix raacay warqadda sumadeedu tahay 736 xariiqin xagga 19 oo ka timid xoghayaha guud ee golaha shacabka. Qaraarka qabashada doorashada boos buuxinta tixraac lambarkeedu uu yahay gasaxa 10/11/2017 ee 2017 uu ansixiyey golaha shacabka. Xeerka hanaanka doorashooyinka ee 2016 go'aankii guddiga madaxa banaanaa doorashooyinka ee qaranka ee ku xusan tixraac lambarkiisu yahay gamadaqa 30/2019. Guddigu wuxuu ku dhawaaqay in uu qaban doono doorashada boos buuxinta kuraasta ka banaanaatay golaha shacabka ee degaan doorashadeedu uu yahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laguna qaban doono magaalada Baydhabo haddii Ilaahay idmo. Wuxuu sidoo kale guddigu ku wargelinayaa odayaasha dhaqanka ee ku jiray liiska 135 oday dhaqmeed ee hoggaanka dhaqan u ah beelaha ay matalaan kuraastii ay banneeyeen 1 Xildhibaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, 2 Allaha u naxariistee 1 Xildhibaan Axmed Mayow Cabdalle oo loo yaqaano ku magac dheeraa Cornel Rouge, in ay u soo gudbiyaan xafiiska guddiga doorashooyinka ee magaalada Muqdisho liiska 51 ergo doorasho si waafaqsan qoondada foomka diiwaangelinta ergada, kuna soo gudbiyaan muddo ku siman 7 gudahood oo ka bilaabanaysa 14 bishan Abriil kuna dhammaanaysa 21 bishan Abriil 2019. Saacadaha soo gudbinta liiska waa 9 subaxnimo ilaa 3 galabnimo ama muxuu ahaay 3 saac subaxnimo ilaa 9 saac galabnimo, qof walba siduu u yaqaano. Guddigu wuxuu ku wargelinayaa musharaxiinta u tartamaysa 2 kursi ee aan kor ku soo xusnay in qabashada araajida iyo diiwaangelinta ay bilaabanayso islamar 14 bishan Abriil 2019 kuna eg tahay 21 bishan Abriil ee 2019. Sidoo kale guddigu wuxuu ku wargelinayaa musharaxiintii horay isugu diiwaangelishay kursigii uu banneeyey X Xildhibaan Xuseen Cismaan Xuseen in la qaban doono doorashada kursiga lala qaban doonona labadaas kursi isku mar la qaban doono. Waxaan qorsheynaynaa 24 inaan Baydhabo tagno, 25 iyo 26 haddii Ilaahay idmo waxay noqonaysaa muxuu isku dubaridii iyo tababaridii iyo diiwaangelidii ergada maalinta ay tahay 27 bisha Abriil 2019 waxay noqon doontaa inaan qaban doono doorashada haddii Ilaahay idmo. Hadday shaqadaas noo fusho, dibaana aan usoo sheegi doonaa oo kusoo celin doonaa haddii Ilaahay idmo.